dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay soo dhaweeyneysaa mowqifka mas'uuliyadeed ee ay ku dhahan tahay ee ay qaateen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ee ay ku diideen muddo kordhinta sharci darrada ahayd ee baarlamaanka waqtigiisu dhamaaday uu u sameeyay hay'adaha la doortay ee dowladda. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay in badan ku baaqaysay in dalka laga qabto doorasho loo dhan yahay si looga baaqsado khalkhal amni iyo deganaansho la'aan siyaasadeed, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ay soo saartay dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale war saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in Jubbaland ay ka digeyso cawaaqib xumo ka dhalan karta muddo kororsi aan sharci ahayn oo sharci darro ah oo loo sameeyey hay-adaha waqtigooda dhammaaday ee dowladda federaalka. Jubbaland waxa ay sidoo kale bogaadinaysaa ayaa la yidhi taageerada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka uu ku taageeray mowqifka labada dowlad goboleed. Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay ku baaqaysaa ayaa war saxaafadeedka lagu yiri in dowladda federaalka ah in ay taageeraan kana qayb qaataan samata bixinta waddanka. Waxaana aaminsannahay in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu yahay waxa keliya ee laga ambaqaadi karo doorasho laga qabto waddanka oo degdeg ah oo loo dhan yahay. Ugu dambeyntii waxa aan ku baaqaynaa in ciidamada qaranka in aysan ku milmin siyaasadda fulinna amarada khaldan ee lagu weerarayo mas-uuliyiin iyo shacab Soomaaliyeed iyadoo la fulinayo damac shaqsi. Sidaas waxaa lagu qeexay war saxaafadeedka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland.